السلام عليكم. والدكتور موليد قدر أردن ما انت بيدي سلامة يا إذن الله مركة لكتو دواد 10 كساف سن حانون كالي راهضو أمينوريا أمينوريا وامحي أمينوريا حويا مقنان شها ديق عادل أما هاوينكو اسكوي ده ديق عادل أيالا إلى هذا أمينورية أمينورية ده لابا لوقي بيا أوكرا بريمري إيو سكندري بريمري أمينورية ده بحوية يعني مقنان شها ليقا عادة ده مركا إنانتو قاردو داء ده شان يطوان أما إيقان قاردو haddii laga waayo ayaa la yiraahdaa primary. Talabada secondary-gana waxa weeyaan marka dhiiga caadada laga waayo saddex jeer oo isku xigta ama saddex bilood oo isku xiga haddii laga waayo haweeney caadada si caadiga u helaysay oo joogta ah ama in ka badan lix bilood mid caadada u helaysay si aan joogto ahayn. Aynu u nimaadno primary amenoriyada waxa keena. Primary amenoriyada waxa keena waxaan u qaybinayaa saddex qaybood ama loo qaybiyaa. Mid waa mid dhanka hormoonada, hormonal way. Oo waxa ay ku imanaysaa hormoonada dareerada LH iyo FSH ee u soo daayo pituitary gland-ku oo hoos u dhaca ama la waayo sababta keentana waxa la yiraahdaa hypogonadotropic hypogonadism ayaa la yiraahdaa ayaa qofkaas haysa ama in hormoonadii ay soo daynayo pituitary gland-ku laakiin danka ovary-gu aanay ka jawaabin oo dhibi ay ka jirto xagga ugxansidayaasha oo taana waxaa la yidhaahdaa hypergonadotropic hypogonadism ayaa la yiraahdaa ciladaasna. Marka taas waa hormonal ki weeye ama dhanka hormoonada labada waxay keeni kara dhanka haddaan u nimaadno anatomic ahaan ama anatomy waxa weeyaan samaysanka jirka oo ay ciladi ka jirto. Marka ciladani waa maxay? Tani waxa ay noqon kartaa makaanka oo aan gebigiisu wa samaysmin oo inanta yaray makaanba aanay lahayn oo waxa la yiraahdo absent of uterus. Siduu ku imanaya markaa tani waxa ay ku imanaysaa ama isla xanuunkan la yiraahdaa mullerian agenesis. Mullerian agenesis waxa weeyaan marka ilmuhu uu uurka ku horumarayo ama ku korayo oo ay wax development sameyn weydo waxa la yiraahdo mullerian duct waxa la yiraahdo waa halka ay ka soo bilowmayso samaysanka makaanka iyo qaybaha kale ee xubinta taranka. Taas waa taas mid kale iyaduna keeni karto oo ah oo loo arki waayey caadadii waxa la yiraahdo imperforate hymen iyaduna waxa weeyaan marka xuubka bikradu aanu lahayn wax daldalool ah. Bikradu waa sida caadiga waa inay yeelato daloolo ay kasoo dhex baxo uu kasoo dhex baxo dhiigga cadad. Marka haddaanu lahayn taasna waxay noqonaysaa dhiiggii dayarantii ma helayso oo markii horeysay la arki lahaa
dilama arkaya saas marka lagu ogaanaya maxaa ka siyaasana dhaqtarka marka lagu geynaya marka taasina waxa inta waxaan ku soo koobinayaydana dhanki anatomiga ah danka kale ee sababaha kale keenin kara waxa la yiraahdo genetic oo waa danka khalkhal ku yimaada hidde-sidaha tusaalana waxa uu soo qaadan karnaa xanuunka la yiraahdo Turner syndrome oo ku dhaca haweenka kaaso halkii u qofka ama inta caadiga ka sameysmeysay ama lahayd 46 chromosomes ay yeelanayso 45 chromosomes marka hal X chromosome baa maqan saddexdii wax calaamadeedu noqonaya wala ka period isbay noqonaysa oo caadam ma helayso sidoo kale calaamadaha waxa ka mid noqonaya xanuunkaasna waxa weeyaan wax maaragtay horaadadii ama naasihii ma korayaan laqo priest development ba ku imanaysa sidoo kale inandaasi waxaa lagu garanayaa ma koraysaba oo short stature ba la leeyahay walk off gaaban ay noqonaysa markaas intaas haddaynu kaga nimaadno dhankii waxa keenayay primary amenorrheada bal aynu u galno baaritaanka marka baaritaanka horta marka hore waa in la sameeyo pregnancy test in la sameeyo FSH ka in la baaro weeye oo hormoonka aan soo sheegay follicular stimulating hormone oo isaguna ah ka carinaya follicularka oo waa halka ugxanta soo deyntu ka bilowmayso sidoo kalena caadada hormoonada ka qayb qaata ay iyaguna ka bilowmayaan marka hormoonadana waa in la tijaabiyo oo pituitary glandka laga soo deyniyo la ogaado xaalkooda mi sarreeya mi hooseeya sidoo kalena prolactinta iyadana waa in la baaro oo iyadana haddii ay hayso hyperprolactinemia iyadana haddii ay hayso sidoo kale way keeni kartaa in caadada la waayo marka qaybta dambe inuu imanayo secondary ga taana haddaba daweynta treatment si la daweynayo haddaba treatmentiga qaybtan hore ee amenorrheadu waxa ay ku xiran tahay hadba xanuunka keenay marka xanuunadaas marka la baaro ee la ogaado ku yahay ma hormonal ba ma anatomic ba ma genetic ba markaas ay tahay marka in laga hadlo wixii daweynayo